deeqdan xoolaha oo ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odhiambo Yuusuf Raage, isla markaana gaaraya 300 oo neef oo ari ah, ayaa maanta lagu wareejiyay odayaasha deegaanka Ceel Xeero oo hoos taga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku nool yihiin dadkii dhowaan maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay xoolihii ay dhaqi jireen ay ka laayeen. Gudoomiyaha degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Tone Axmed Maxamed, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u wakiishay in ay deeqdani ku wareejiyaan dadkaasi, ayaa si rasmi ah waxay maanta deegaanka kaga bilaabeen in ay xoolaha isku wareejiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada gaarsiiyeen khawaariijta. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa u mahadceliyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deeqdan soo gaarsiiyay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa taliye Odhiambo, waa mahadsan yahay, ma ilaabi doono insha allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa taliye Tawane oo arintaa loo soo wakiishay, isagana ma ilaabi doono. Ma aha waxaan ka mahadcelinaynaa arigan keliya oo maanta oo meesha la keenay keliya, ma aha ilaa howlahan u bilaawdeen ilaa maaragta intaasoo dhan baan u mahadcelinaynaa, mana ilaabi doono haddii ilaah yiraa. Waxaa kaloon ku xijinaynaa gudoomiyaha degmada, asaguna waa mahadsan yahay dadaal iyo gurmad dheer uu sameeyey, alxamdulilaahi. Waxaa jira marka dad dadaal sameeyo oon ilaahay aqbalin, intaasoo dhan oo ama shacaba ama dowla oo ama ilaahay baryaysiin xoolahaas ayna meeshaan dhibaato kale ka uumin. ilaahay dadaalkii la wada la samaynayay ilaahay waa aqbalay, allahaasa mahadda koowaad iska leh. Waxa waaye xoogaa waxbaan ma maqlaayo, irgu waxbaa la sheegsheegay, arigu arigaygii lama ekay waxbaan ma maqlay, ma ogtahay. Sida taliye Tawane hadda u sheegay, nin walba barta uu leeyahay uu jecel yahay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo dhibaatadu meeshay ka dhacdo hadba waxay ka gaartay ka geysatay waa u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa taliyaha xoogga dalka oo arigaas walaalihii dhacmay ku soo ceymiyey, ilaahay ujeeriyo xasanaas, xabada dhacaydana ilaahay hooga dhowro. Waan u ducaynaynaa, waan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Maxaaseed oo tegey meesha dhibaatadaasu ka dhacday, ee miidiyaha geliyey oo ummadda damqanaysa oo ay ka dhiga qaadayaan. Horta awalan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aankaas geesinimada la qaatay inuu dadkaas caymiyo, ayaan u mahadnaqayaa. Haddana waxaan u mahadnaqayaa General Tawane oo loo soo wakiishay arrintaas, oo sidii loogu soo wakiishay muxuu arrintaa u fuliyey, isagana waa u mahadnaqayaa. Annagu haddii aan nahay faamilkii dadkaas muxuu ahay dhacmay, eheladoodii aan nahay, waa gudoonay, waana ka mahadnaqaynaa. Gudoomiyaha degmada Maxaase gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Tawane Axmed Maxamed, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u wakiishay in ay deeqdan gaarsiiyaan dadka xoolo dhaqatada, ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay. Walaalayaal soo dhawaada, maanta inta waxaan ku wareejinaynaa, waan kula wareejinaynaa ergii maalin dhaweeyta la bireeyay, nimanka nabadiidka ay bireeyeen, labadii qoysay ka bireeyeen, xoolihii dhammaan ka baabi'iyeen. Ilaahay mahadiis waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliye Odhiambo, gaar ahaan taliye Odhiambo, ergii ha loo gaday yiri, waa loo soo gaday. Waa kuwaas Orgoy iyo Irinaasale inta ka dhexaydaba. Marka waxaan maanta ku wareejinaynaa labadii qoys aan caymineynaa, sida runtii aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin. Dadkii horeeto shacabka xoolaha ka qaaday looma gadin, asagana aad u mahadsan yahay. 100% ma hilmaami doono, waa wax weyn. Waa Maxaaseoo dhammaan ku faraxsan, mise shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan ku faraxsan. Maanta xooluhuudu inay helaan si sahlan, inay ku helaan xabad xabad loo aruurin, qof shaqsiya uu gaday. Aad iyo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga iyo taliye Odhiambo aadan uga mahadcelinaynaa. Maanta waxaan soo nimid xaflad aad u qiimo badan oo looga jawaabaa dhibaatadii ku dhacday dadkii xoolaha sharqabayaasha Al-Shabaab ay ka bireeyeen. Dadkii waa xoolaha u gaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaasaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odhiambo, oo aad ugu mahadcelinaa. Anaga waxa uu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo
dadkii xoolaha laga biriyay xafladdaas aan isugu nimid halkan u taaganahay dadka xoolaha laga qaadayna waan u sheegayaa waxaa la yaraa dhibar tegay dhammaan kuma yimaado dee waxa waa xooluhdu way lumeen waa hadda loo siinayo waa ciimo waxaa laga yaabaa dee xoolahoodii iyo inay usii muuqdaan neefafkoodii laakiin kuwa hadda halka jooga allah u barakeeyo kuwaanaan ku wareejinay waa 300 oo neef oo ari ah oo isugu jiro idihii orgidii arigii oo noocyadii ceesaamihii iyo kuwa yaryaa kuwa waaweynaa ah anigana ilaahay u barakeeyo ciddii soo dhiibtana ilaahay abaal iyo shifaha ka siiyo asxaan badanay samaysay talis waxa ugu darsoon garashada taliyaha waaye anaguna mataqaanaa aadaan ugu faraxsanahay in arrintaas inaan wareejino cabdishakuur cismaan cali warbaahinta qaranka beledweyne.